banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo ay soo agaasimeen maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedadiisu waxay ahayd mid lagu taageerayay maamulka lixda isla markaana lagu soo horjeedo maamulka saddexda ee hadhowaan la qorsheynayo in shirkiisa doorashada uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay. Dadweyne fara badan oo ka qayb galay banaanbaxa lagu taageeray maamulka lixda saddexdana lagu soo horjeeday ayaa socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo, waxaana markii dambe isugu tageen xarunta ADC halkaasi oo xarun u ah maamulka lixda. Ibraahim Isxaaq Bayo oo ka mid ah wasiirada maamulka lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedada banaanbaxa. Antigee ka mayha ka banaanbaxay shacabka weynahii reer Koonfur Galbeed ka noolay caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo. Iyagoo in iska jira ururada bulshada, dhallinyarada, bilaanta, golgorodka, akhyaarta, culimada diinkii kulligood in iska jiraan, iyaga geeka ha ku qayb galeen banaanbaxan la ka diidinyi walsid gobol leero in arladun la ka dhisiyo ka diidayaan adduunyada gudbiyaan shucuurtiyo ku muujiyaan, iyaga geeka ha ka banaanbax. May xaqiijiyaan ummadda in sheegana Koonfur Galbeed maamula ku dhisan dowli ka dhisan dowla goboleeda ka dhisan lankii hindhow istarow istarooy lankii ogolaado ogolaaday. Muraaye Ibraahim Madeer oo ah haweenka maamulka lixda gobol u ololeeya ayaa iyadana goobta hadalka jeedisay. May geek ma raaysa suubana mudaaharaadna ku horjeedo walaal leeyi sadd gobol oo antala ka dhisan leeyi liinshaani dad deegaanka hayna bulshada hayna liinshaani oo diyaarad laa ka daad gurayaw diidada una diidignaa muujini geeka may kalaa may laraay sheegane ini un waddanka an lahayna unan hayna dadka may raay muwaadanka waddankan hayna ininini adaay adduunka dowladda federaalka inini may sheego falaan ini un waddanka lahayn waddanka naani adaay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo maamulka lixda uu wado banaanbaxyo horle oo saddex lagu soo horjeedo, ayaa dhinaca kale magaalada waxaa si dardarle uga socda hirgelinta maamulka saddexda gobol oo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay soo dirtay howshiisa ay